caawa halkaa fadhiya oo rag iyo haween bari buugta way qaadanayaan xisbiga gudaha ka dhacay. Mabuurtooy mida gasta oo wixii la soo daabacay hadda shirkadda waxay noo sheegtay in 600 iyo jarjar uu yaalo, mise annagu laibrariyagana intii la geynayna waanu geynaynaa. Qof kastaa buug ku caawa halkaa kala baxaya xisbigaa ka dhacay. yaynaan siyaasadeen bay isku ogeeyo ninkan mudanka bulshada ah ee aynu u garanay yaynaan xafladda ka siyaasaday. Haddana waxaan maqlay halkan rag kale kulmiyahanoo war kulmiya halkan ku noolaan maaye, haddaad maqlaku noolaan maaye duugayaan laga wasakhayn. Waxaan arkayaa inay maamulfanada kulmiya lagaga cabanayo ay tahay arrinta tan. Marka waxaan leeyahay haddaad boqol qaybiso iyo haddaad kun qaybisaba awrka labada la siiyey dharwanaanku ma ku faanbaa? Qarankaaba qaranka dhan baa lagu qaabilsiiyo talahii sii haysaa way ka culustahay waxa lagaa sugaya. Waxaan ku talinayaa inay in loo qaybiyo hadduu shan kun soo daabacay iyo hadduu soo daabacay saddex kunba Salamaan Cali Kooroba wasiirka qaabilsan waxaan usoo jeedin lahaa ku codsanaya inta la weydiiyo tirada in loo qaybiyo institutionska oo buugtii uu soo daabacay weji dhammaantii ay noqoto.